أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا لكن بلغت جنود دعالة ذكاء جوكتان ومرك على إيه برنامج شذي نيات كل ساعتين أيرو تي في وبرنامج كيني عاب بحي أنا قم بعذرنا جيبوتي مانتا أما جيبوتي توداي جيبوتي مانتا وحنوكو قاعدة ديك دونا دور الريموت أو مهمة وحنا كبرنا إن حرير كجيبوتي يا سوماليا يو برشدة سوماليات إجيس كأفريقيا دكان برنامج كا وحنا قم مرتيا مرو Zainab Mahamud Wa'ais oo ah oridi oo ka baxay Allah u naxariste professor Umar Usman Rabi oo aha haliyey Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed oga tagay dhaxal aan guurin professor Umar Usman Rabi waxa uu ka tagay hal haysiyo iyo guubaabo oo bulshada Soomaaliyeed habeenii dhararba la dhinac taagna waxa uu ka tagay hal hayskii aha inta wiil Soomaaliyeed uu dagaalamayo Soomaalinimada way jiraysa waa markii ay xabashadu gashay magalada Muqdisho professor Rabi halka kuma soo koobi karno waxyaabaha uu umada Soomaaliyeed uga tagay dhalka ee de Zainab wada maqlaysa Soomaa ay doonk maqlaya en ma sha Allah ay do farxad bay noo tahay hadaan nahay Aero TV ina maanta kugu soo xusuuna barnaamijka Djibouti maanta Djibouti iyo Soomaaliya runahanti waa dad walaal ah laakiin waxyaabo badan oo siyaasada oo kale geeyay ayaa jira inta badan dadku waxaan moodaa maanta inaysan jecleen walaalnimada iyo in la isugu heshado taas oo ay ka doorbidayaan nin siyaasi oo dan gooni ah leh soo dhaweyn ka dib eddo su'aashayda koobaad aan ku weydiinay barnaamijku wuxuu yahay doctor ama professor Abdulrahman Barqad Goot oo kamid ah isaguna haliyeeyada reer Djibouti ayaa bariyahan arintiisu fiinta kala dhaxmiranaysa bal maxaa lagu haystaa baad isleedahay doctorka soo dhaweeydo horta assalamu alaykum warahmatullahi wabarakat eddo waad salaaman tahay adiga oo faysala ummada Soomaaliyeed meel kasto joogtana way salaamayeen reer Djibouti-na gaar ahaan bay salaamayeen ilaahayna ha xafido isaga weyn oo waaxid la xade waxaan marka hadaa di weydiisay edo su'aashan Abdulrahman Goot Abdulrahman Goot edda isaga maaha ninkan wuxuu u dan leeyahay Abdulrahman Goot waa nin reer Djibouti oo Soomaaliya oo samaroon marka waa nin sheekha sida qalbkan aanan ku dhaqmin qabiiltinimo iyo waxaas marka baroortu orgoga dhaafsan bay Soomaalidu tiraahdaa marka ninka gurigiisa haystay ee iibsaday ee markhaatiya leh ee cidna baryin ee waliba wax uga kacay ee waliba hooyo haysta mulkiyadiisi ee haysta nootayaagi oo nootaya la garanaya ah oo soo kala saxiixay waliba maanta nool marka maxaa hideya waxa weeyaan wuxuu uga dan leeyahay ayaa ku sheegaya maanta waxa uga dan leeyahay waa maxaa hideyd dadka samaroon ayuu u dan leeyahay marka maska madaxa ka dilbaa leeyahay markii hore Umar si loo ogaado galayay waxba kici waayay ummadi samaroon maanta haddana isagu u sadqaynaya si uu marka u dhaxal wareejiyo oo guriyo hooga ilaa lacagtu uu ka wada qaatay shaqadina uu ka wada iriyay marka maanta wuxuu yiri soo xireeya baasaboorradi soo xireeya andirasaasiyadi soo xireeya kaararki soo xireeya mulkiyadihi marka qofan aqli lahayn umba mulkiyadiisa siin ninkan cid kale ma siinayso marka anigu waxaan ku leeyahay dadka wuxuu uga gol leeyahay waa ummada reer Djibouti uu leeyahay soo qofowna ha bixinin baan leeyahay mulkiyadaad anaa ugu horeeya anuu aqal kuma lihi laakiin kii aabahay baa jira anaa haya bas kaarkaygii baan haystaa kii odaygaygaan haystaa kii aabahay baan hayaa u geyn mayna siinina mayna waa proof wixii aan haysanay Abdulrahman waxan kale yah Abdulrahman oo soo dir maxay hayday titir defunsiigaaga adduun weynaha geedinaayo waxaan ka soo ashkateenaynaa ICJ ninkan ummada u soo dhigtay ee xaqoogi inuu cuno wada doonaya baalleen waxa kale oo kaaga markhaatiya ninkan taariikhda ayuu rabaa inuu tirtiro taariikhda samaroonka marka de miyo tirtir karaa horta way yahay
aan ka dhaxgalo edo Marwa Zainab qofka aad ka cabanaysid ma madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudan Ismaaciil Cumar Geela waa isaga hooyo waa isaga weeyaan waxa fidnada oo dhan dhigayay waa isaga waxa ummadda isku dirayay waa isaga dadka kuwa qabiil qayb iyo xukun dadka kule waa isaga maanta ninkan maxay hiday ku soo halqabsanaya maxay hiday ninkan sheekha ah ee ummadda maxkamadda geynaya waa isaga ninka taariikhdii eeg ka bedelaya dhulka taariikhda marka adoo raalli ah taariikhda la bedelayo wax ma nooga sheegi kartaa maxaa ka mid ah ka soo qaad iminka maxay hiday meeshan uu ku leeyahay wax weeyaan maxaa ku dhahdaayey geelabatan uu ku leeyahay xaajidiidaa la odhan jiray halkan lagu leeyahay maxay hiday meeshan lagu leeyahay wuxuu ahaa ilaah bay talada tiisu tahee waxaa la odhan jiray ya maxaa la yiraahdaa baa tiri meesha baytulwaali iminka ay yiraahdaan hooyo waxaa la odhan jiray maxaa hiday roblafdeb markaa roblafdeb haba xumaado sidiisa oo dad hagumaado ma aragtay laakiin taariikhda ma qarin kartid hooyo geelabatal muxuu ahaa isagu xaajidiida waa la gararayaaye laakiin geelabatal muxuu ahaa markuu geelabatal ku dhajinayay awowgiisa xageebuu ku noolaa marka ya miyuu maqnaa miyuu mootanaa taariikhda meelba kagama jirin marka dee maxaan odhan karnaaba hooyo waayahay waanu kasii gudbaynaa arrinta sheekha dad badan oo reer Jabuuti ayaa ka hadlay waxaa ka hadlay sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxaa ka hadlay sheekh Jowhar sidoo kale sheekh Giirre Maydal dhammaan waxay caddeeyeen in doctor Cabdiraxmaan Good waxa lagu haystaa ay dulmi tahay marka shacabka gudaha jooga ee Jabuuti ee xukuumadda ka tirsan ee golayaasha ku jira wasiirada iyo xildhibaanadu iyagu maynan arrintani soo farageli karin oo maynan arki karaynin haddii sheekha wax dulmi ah lagu haysto maynan ka ridi karin de hooyo kama ridi karaan oo dadka uu meesha dhigtay waa dad isaga uun ishi uun yidhaahda hadduu yahay cafar hadduu yahay samaroon hadduu yahay isaaq hadduu yahay ciise mid hadal ku soo celin karaayba ma jirto ninkan iyo naagta waa sidaan markii hore u sheegay ana rabbikum ucala biskaga dhigeen marka cidna ma odhan kartay laakiin maanta ilaahay baa faxsharo waxaa la yidhi geedow geed walba geelow geed walba taa markaad gamoor joogtana ganuudso ayaa la yidhi markaa iminka sheekhaasuu doontay ummadda oo dhan wada jeceshahay wixiisii oo cadna haysta ma aragtay ilaahayna ku xidhan maarkaysaa been iyo runna hooyo meel ma wada marto dee deegta waxaan kuu leeyahay sheekh Cabdiraxmaan oo noo soo dirbaan leeyahay mulkiyadaada halkee lagu arkay nin titer foosiya haysta oo ay maxay domeenka usoo saxeexeen oo maxay hayda haysta nootayaagiisii oo lacagtii dowladda cashuurtii iska bixiyey in haddana lagu qabsado waa adduunya gadoontay hooyo marka sharcina ma jiro sharcigii gaalkana waa kaasoo uu wada tirtiray waxba kama socdaan sharci islaameedna ma jiro oo hadduu sharci islaameed yahay waa baqan lahaay wuu xushoon lahaay wuu ka joogsan lahaa ummadda ya marka been buu doonayaa inuu run ka dhigo dama noqon kartaa been run waa sax waayahay waan kasii gudbaynaa Marwa Zainab Maxamuud Wacays dadka imika kusoo biiray barnaamijkeena Jabuuti maanta Marwa Zainab baa inoogu marti ah marwadii uu ka baxay Allah waxaan sii halgamaagi weynaa Dr. Cumar Usmaan Rabi marwa waxaan doonayaa wax kaa weydiiyo mudan Ismaaciil Cumar Geele mar kale ayuu rajaynayaa inuu kusoo noqdo xilka dalka Jabuuti shacabka Jabuuti sidee u arkaan miyay doonayaan inuu soo noqdo mise sidee u arkaan soo dhawo mar kale hooyo shacabka reer Jabuuti ma rabaan inuu soo noqdo wuxuuna u rabin ma taqaanaa wuxuu ka dilay wax alliya wixii maxay hayday indheer garatadii oo dhan buu ka laayay wuxuu xiray wuxuu dilay wuxuu masaafuriyey weeyaan cid maanta aad odhan kartaay waa opposition oo la soo dhigatahay ma jirto
كسو قاد كوي لا سو دغتي سدو او غلى يا هدو اها علابه ما عرفت هدو اها موسى احمد ادريس او اقل كيسه او كو غرا او كو دلي نخلسه جنى الله سيه او ناشونال هيرو نن اها او اسنانتي سينما تا داوعنت هي يا اسغنا داوعي او دنت بل انو كونتراديكشن اسكو سمينيو نينكي واقل كيسا كو غراعي او ديدي عروتيسا شقو او اسغا سا اوريانيي ايابا مانتا او ماركو دنتي دي ناشونال وحان سمينيا قران اس قران بان سمينيا ما خولو نموديا ما غراناي هويو halkuu ka socdo laakiin waxay dooranayaan haba yaraatee ma jirto lagu ma rabe su'aal laga yiri haduu socon waayna dhareey uga dhaadhin baanta waxaad sheegtay marwaseena waxaad sheegtay inay san jirin ururo mucaarada ama xisbiya mucaarada saad sheegtay opposition baad isticmaashay in xisbiya badan oo mucaarada oo dibadda jooga jira oo tira badan kuwaasi maxay kuwaasi meena kamid aan xisbiyada mucaaradka de haday dulki tagaan hooyo markii hore buu sabayn jiray wuxuu oran jiray adiga oo ah Faisal Faisal oo la soo dhigo oo beenbeen soo dhigo oran jiray lacag buu siin jiray dadka markaan uu ka eri jiray laakiin markii ay dhacday inuu qofkii haduu u yiraahdo de waa kar waa kaabadi marka ma doonay cid dambo oo la challenge gareys marka dadkan dibadaha umbay ka qeylqeeliyaan gudaha ma tagi karaa haday gudaha tagaana waa la dil amba waa la xiri amba waa la sumay marka macaarid sidaasuna u jirin ummadii ninka la tartanta oo ka qaadata boosishankii waxa maanta qurhaatay ee ninkan jaalis ku haysto ridi karaay waxa weeyaan shicib weynah shicibku ciddu u kacu iska ridana waa iska riday hooyo insha Allah shicibka iska ridi macaarid ridayay ma jiro iyo wax la dooranayay ma jirto laakiin ummadii qof walba halkaas maanta qabtay hay ag wayahay en waxaan ku weyn ka soo gudbi en marwaseena ee dhawaan waxaad bixisay warbixin waraysi aad kaga hadlaysay tacadiy aad oo loo geystay seegaaga Ilaahay naxariis jannada ka waraabiye professor Umar Osman Rabi marka koobaad waa maxay cadaawada Ismaaciil Umar Geelle iyo dr Rabi ka dhaxaysay de hooyo labada nin maba compare garayn karno ma arag waa laba shakhsi oo kala duwan habeenkii dhalaartu miis ku yimaadaan may cadaankii madawgu miis ku yimaadaan may ninka islaankii ninka gaalka miis ku yimaadaan may rulloog iyo beelaadku miis ku yimaadaan daacad iyo khaayinku miis ku yimaadaan siyaasi kala yihiin hooyo waa laba layn oo parallel ma aragtay labada layn ee parallelkiina waligood ma kulmaan marka markuu soo gelinayo wuxuu islahaa sida kuwan kale aad iibsan kartaa oo shilin baad siinood marka de intuu salaanka u dhigo koraan ayuu hooyo kam jahaabiya oo dhulka ku ridaa dadka yaali ma sidoo maanta ay mid walba uu ku sheegay xitaa sheekhi shilay tagay maxay iga soo kaxiyay buuro tiriga ka go guriga ka saar dhar weelashooda u daadiyaan hooyo marka qofka bini'aadanka inaad cirdigiisi iyo maalkiisi iyo naftiisi oo dhiiggiisi inaad wada xalaashatid xaq iyo xeer toona maaha hooyo mark markaada waa sidaas waxaa inkastoo taariikhdii dr Umar Osman Rabi aan la soo koobi karin waxaan doonayaa wax yar bal inaan wax ka weydiiyo waddanka Jabuuti waxa uu ku leeyahay xaquuq iyo xaq aad u fara badan waxa uu ka mid yahay asadka ama waxa uu ka mid yahay raasamaalka ee reer Jabuuti ku faanaan waxaad sheegtay in markii uu noolaa ilaa uu naxristay in xataa mishaarkii laga gooyay sidee marka qofka noocaas ah oo dadka reer Jabuuti haliyay iyo ummada Soomaaliyeed dhan uu ahaa sidee ku dhacday in mishaarkiisi iyadoo la arkayo in la gooyo adiguna waad joogtay bal arinta orkutaalada iyo xanuunka ay ku beertay bal nooga waran hooyo taas waxde maxay hayday marka taamika uu eegtid iyo waxan uu sameynayaba ma aragtay ummada oo dhan u wada geystay markaasa ummadaad la qabtaa baad arsa laakiin markii hore waxaan lahaa lama qabtid ma aragtay oo odagaagu cadowsanaya yaan lahaa cadowtinimada intan laakiin wax ka weyn yaan lahaa ma aragtay marka adduunka waxa weeyaan markuu yiri ii kaalay nin dhan oo ku shaqeeya hooyo markaasa oo saddex shaqo ku haya wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynuhu ahaa education ambaha qaatubu dambayuu qaadana waanu qoraya wixii jiro oo dhan yuu sheegay
wuxuu ahaa seerfku joogay hooy isagoo labadaa jooga ayuu ugu daray maayabka shaqo la yidhaahdo maamul wanaagga dowladeed markaasuu ka yidhi jaala madaxweynaanu ma karaayo laba shaqaan haystaa waadi diiday inaad isiisid ratreedkaygii oo maanaa ii doonku yidhi calanka aad iga tiri maanaa halganka galku yidhi aad iga tiri anaa dadkayga u halgamay anaa calanka doontay haddaad ii diiday tobankii aad xidhnayd shaqaysuu ka yidhi waxba kama qabo buu yidhi anigu ilaahay baan ka sugayaa jazaa'igayga buu yidhi ma aragtid isagoo shaqaysan uu shaqadaa saddexaad ugu daray hooy ee maayabka la yidhaahdo si uu u daaliyo nin saddex shaqo kuu haya oo markuu bukooday ku yidhi waan bukaa oo waan sisoo daweynayaa oo xitaa cajuusadaha iyo naaga qof walba ay u diraan evacuation sanitaire ayuu u diiday hooy in evacuation sanitaireki u diro jeebkiisa uu iska dhagooleeyay jeebkiisu iska soo dagoyay habbaxo buu yidhi wuu iskaga baxay de markaa isagaa markaa iska soo dagoyay waxba ma siinayo buuyidhi taa maxaa igaga daran hooyo eenan weligay ku iloobeynaynan xashkiina anan ku iloobinan ilaahw ninkaa inaagtaa ma saabixinaan idhi markuu intuu beenka sheegay yidhi ma aragtay ma daweynayo uu haddana weliba wasiirkeenni annaka kaayagii haddaa samaroona maxamed soomaali anoo la fadhiya oy odayaal waaweynina la fadhiyaan meeshiisa afar nin yaanu galay madaxweynuhu wuxuu ku yidhi buuyidhi halkay lacagta ka keentay inaa meydka lagala hadhay haydoo aniga laysii weydiiyey sideed noqon lahayd ilaahay ku abuuraan kugu dhaasha ma ilaa halkaa ilaa hada alxaq buu rabay baan ka yidhi in meydkana lagala hadho oo isaga naloo soo baryo iyuu doonaya weliba baan ka yidhi waar bili aadanba maahina markaasaan annacay u kiisi isagoo maqlay u geecaydaa baan ka yidhi dameerka khansiirka maxay ahayd xayawaanka waxaa ugu daran baan ka yidhi khansiirka iyuu ilaahay dhahaa cunanayo isagu waa khansiirkii aadamaha baan ka yidhi aan waxba ka cusuulin baan ka yidhi ma aragta orda ugee baan ka yidhi ilaahay baa na siiyey waxaan iskaga bixinno oo meydna nalagama hadhin dhakhtarkii ugu fiicnaana waan geysanay maxaad qaadi mididaadii baa uuiska jabtay baan ka yidhi waya marka ragga aad meeshaa joogay ee aad la hadlaysay yaa ka mid ahaayo hebel iyo hebel aad u oran kartaa hey hooy waxaa joogay odaygaana ku idhaahdo maahayday qaala allahu tacaala ismaaciil buu idhahdaa ma aragtay iyo inan kale oo la yidhaahdo inaa dayl wacays de haddii la sheegsheega haddoodnar wuu qabsanay leen maya yani qofka mas-uulka ah ee la hadashay ee farrinta lagugu soo dhiibay waa kuma qofkaasaan doonayaa kabawaa wasiirkeygii dhannaa ee maxahayday noo fadhiya lagu bedelayba maxahayda saciid barkad maxamed soomaali baa la yidhaahdaa hooy markaasaan weliba maalin kale u tegay markaan geeridii iyuu ii yimiday ninkii aan aqalka kaga jiri jirin markaasaa wuxuu yidhi hooyo intii uu cumar xidhnaa lixdaa bilood la ima siinin buu yidhi hooyo lacagtaydii markaasaan ka yidhi hooyo lacagta dowladdaa bixinaysa anaku maanaan bixinay avantaj sociogu ku jiraa yaan ka yidhi maaragtay marka hadduu avantaj sociogii ku jiro cid kaa qaadan kartaay ma jirtaan ka yidhee anaa wasiirka kuu geynayna keen wasiirkii baan iska horgeeyey ninkii gurigaan kaga jirinayo wasiirkii maxamed soomaali markaasuu yidhi war maxamed baan ka yidhay aqalka ma dowladdaa bixinaysa mise cuur baa bixinay may dowladda buu yidhi anaa ka soo qaaday anaa lacagtiina siin buu yidhi ilaa hada alxad dadka gaaday hooy marka ninkan waxbaba kama xishooday iyo naagtani waayahay barnaamijkan bulshada reer jabuuti ee nagu xiran waxaan ugu ballanqaadaya inaan sii wadi doono insha allah doctor cumar ismaan raab saan hore u sheegay nin taariikhdiisa laga gayoonayo ama taariikhdiisa soo koobi karayo maaha hal su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo halkaa marwo waxaa jira dad ka been sheegay halgankii doctor cumar ismaan raabi oo si kale u dhigay dad waxaa jiro isaga iyo halgamaagi weyn cismaan hufane yacni ka dhigay dad aan reer jabuuti ahayn ama cid kale u halgamayay dadka noocaa u hadlaya markaad eegto maxaad ku tilmaami lahayd de kuwaasoo kale waxaad odhanaysaa qaaluu salaama baa laga yidhaahdaa wuxuu yidhi ilaahay waxaasoo kale markaad aragtid qaaluu salaama de taariikhduna hooyo isma qariso ma arkaysaa buug bay ku qoranta siday dooniba ha ahaato maanta nelson mandela miyuu qarsoon yahay malcolm x miyuu qarsoon yahay ya maxamuud xarbi miyuu qarsoon yahay
محمد عثمان فن ميو قرصوية عمر عثمان رابع ميو قرصوية عمر شردي ميو قرصوية وأحمد ديني ميو قرصوية جوليست بلنين كا ويري هوي إيه موسى أحمد إدريس إنا كو أبتيغ وها جوليست بالورنجر وحالو ولقي مشاكل هل جماب وهاي وحالو قدر لو يعد ميت كيسي وحالو سوجي إلى مجال هذا سوجي أو جاري تبغى الله وحده ميو شاغية مش شاغية isagoo basaas ahaaba doonaya inuu dadka taariikhda isagu isku soo muujiyo oo iska soo dhigo iyadoo naagtiisa iyadoo ka sii daran batay aan waxba oran mayne mar Soomaaligu magaalada way wada yaqaanaan way ogyihiin marka hadduu sheegayo janaal uu sheegi lahaa oo gaashamaal uu sheegi lahaa oo guhaad buu sheegi lahaa oo wuxuu sheegi lahaa maxay ahayday cumar cilmi khayruu sheegi lahaa ma sheegayo marka wuxuu isaga rabaa inuu soo sheego umadii kalena inuu qariyo rabaa laakiin odaygaygu alxamdulillaah maanta uu ka tagay wax la raad raaco una qarinayno maanta republic de jibouti uru de secour de topi hoyo oo maanta qoran yahay oo maanta waxaan u sheegayaa in haddii ay sidaaba uu ku kaxayade maartay wadiga la reej jibouti maxaad oranaysaa taas aan u deysanay wayahay waanu iman doonaa gabagabadii waan ku sii saqaynaa insha allah barnaamijkaadan waa mid aad u qiimo badan oo runtii laga dhalin soomaaliya dhowaan waxaad moodaa soomaaliya iyo jabuutina xoogaha arrin soo kala dhex gashay dad badan waxay aaminsan yihiin ismaaciil cumar geelle inuu soomaaliya qiyaamay dadna waxay leeyihiin wuu caawiyey adigu maxaad aaminsan tahay anu waxaan aaminsanahay wuu qaayimay sababta oo ah problemka hadda la xallili kari laayahay ee maamul goboleedada ya isagaa u dhigay 4.5 ka isagaa u keenay markaysa weliba waxaa ka daran markaysa inta weli qarsoon eed innuku markaa tagtiin laibrariyada adbaadhiin eed soo saari doontiin khaa'innimada wixii uu la saxeexday xabashi wuxuu tegreega la saxeexday wuxuu faransiis la saxeexday wuxuu maraykan la saxeexday markaad aragtiin ayaad yaabaysiin haddaad reer jabuuti tihiin baan leeyahay marka laakiin soomaaliya waxba uma u reebin laakiin ilaahay baa faxsharay ilaahay baa tusay ummaddii soomaaliyeed waana taa soo noqonaysa bishaaradii uu cumar siiyeyna waa taa u socota dowladiba dowladay ka fiican tahay usoo dhalanaysa buudi waa kaa maanta ilaahay furmaajo siiyey oo geesiya ay ummaddii oo dhan jeceshay ma qabiil bay ku raacdeen furmaajo laguma raacin haweena qabiil kuma raacin soomaali kalena qabiil kuma raacin marka annagu haddaan reer jabuuti nahay ilaahay waxaan ka rabnaa inuu addoon khayr qaba oo ummadayada ururiya inuu ilaahay noo keeno ayaa ka doonaya kana inuu ilaahay naga taxay dhinaca soomaaliya hal mar haddaan wax yar kaa weydiiyo runtii xoog baad oola socotaa soomaaliya markaa maadaama aad sheegtay iminka inay isbedelkaasi uu socdo saadaashii doctor cumar cismaan raabina ay ahayd roobkii weynaa ee da-aya oo la arkay ummaddii soomaaliyeed isu soo hiloobaysa oo la arkay dowladnimada iyo qurux soo socoto uu saadaaliyey waqtigiina lagu jiro waxyaabo kale oo maadaama aad ka agdhaweyd oo uu ummadda soomaaliyeed ugu bishaareeyey ama uu u saadaaliyey miyaa jira haya wuxuu ku yidhi hooyo qalbiyadooda qalbiga ilaahay baa haya waan kala irdowna soomaaha marka qalbiyadooda ilaahay baa isku soo dumaya buudi xabadii laxooxday kala goosanayan bay kala goosanayaan awal gacalkaynu naqaanay oo abtigaynu naqaanay oo habrartaynu naqaanay oo waan isla cunayno waa waxa aan intaasoo sannadood kusoo noolayn een gaalada iskaga celinay kumayaa 8-kun sannadood sababta oo ah waxaynu nahay dad generous soomaali haddaana because taana giftiga ilaah raxmaanka ayna siiyey aadama kale inama siin xabashadan jaarkeenna arag hooyo ma haystaan ilmahooga xataa ma siiyaan innaguna maanta adoona ku garanayn abroono haddaan ku imaado oon hooyo ku idhaahdo waxaad haysaba waada siin hooyo halkaaga haya hooyo aqalkaaga marti ma kuu hahaa hooyo soo jiifsa adiga oran dadkaa gobka aan ahayn gobtiibuu doonayaa ismaaciil cumar geelle gun inuu ka dhigo hooyo marka ummadda soomaaliyeed korun bay usii kacaysaa dowladba dowlad ay kasii fiican tahay bay helayaan haddii ilaahay yidhaahdo annaguna reer jabuuti insha allah biidni illah sidaa iyo si leeg buu ilaahay naga dhigay waayahay gabagabadii marwo saynab maxamuud wacays
maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Jabuuti, gaar ahaan haweenka xariirta ah iyo hablaha reer Jabuuti ee ku dhageysan doono, haddana ku daawanaya, kuwa dowladda ku jira, marwooyinka, dadkaas oo dhan maxaad ugu baaqaysaa? Anu dadka reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay midnimadu waa lagama maarmaan. Aynu mid ahaano walaa Ciise, walaa Galabuursi, walaa Isaaq, walaa Carab, walaa Cafar, walaa cidna awalba reer Jabuuti dad walaal aynu ahayn, dad ceysho milxaan ahayn. Ninka maanta socda inuu Ciise isku diruu laba qabiil ka kala dhigo, iska dacafar uu ka yimid dayba, sabaroona uu ka yimid. Ciise maanta taagan yuhu isku diraya fu-aad arrinkiisii. Marka ninka halkaa taagan, dee Ilaahay unbaa inaga qaban kare. Waxaan leeyahay inagoo aan iska midowno, dhulkeenu waa badan yahay, waana ballaaran yahay haddaynu Soomaali nahay. Marka idinka oo wanaag ku iman karaya sayida, idinka oo wanaag boorma ku iman karaya, idinka oo wanaag hargeysa ku tegi karaya, idinka oo wanaag xamar ku tegi karaya, muxuu dagaal inii gelin? Ninka Ciise ee yidhaahda boorma aqal baan ka dhisanayaa, macid baa hooyo u diidaysa? Waa maya. Waxaan ka dhisanayaa low yacal, macid baa u diidaysa? Waa maya. Waxaan ka dhisanayaa xamar, macid baa u diidaysa? Waa maya. Maalgare isagu uu u diidu warqada u dhigu baaraashiya u dhigo markaan loo yacda soo gelina dadka cunaha la qabanaya uu Itoobiyana dhankaa ka furay hooy uu Itoobiyana walaalahood ka dhigtay, Soomaaliyana cadow ka dhigtay. Laakiin haddana ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan isku diinnahay, maadaama aan isku dhiignahay, maadaama aan isdhallay, dee dhexdeeda boholima jirto oo dad wada dhashaanay. Marka anugu waxaan leeyahay yuuna inagu dirin walaa Isaaq buu inagu diraa, walaa Galabuursi idinku diraa, walaa maxayda Cafar buu idinku diraa. Meel kasta Cabdullaahi Waasa waan ka tegaynaa dhulka. Qof waliba qabr yar oo laba mitiraa lagu ridayaa, laba mitirna waa lagu duuduubayaa. Maarata nin qofka dhiig islaan galaayna dee waa dhagar. Marka muxuu dhagarba idiin gelin idinkoo wanaag ku helay? Hadda waa diideen oo xoolaad noqoteen oo sidii marionetka sidan kuwan dee wasiiradiisa uu bibaladka uu kaba meeshu doono u dirayu inii soo diro xataan ciisan nahay buu yidhi. Waxaad ka macaashtiin baad leedihiin, waxba hayga siininaa leh. Qolo walibana way iska kidcelin doontaa haddaad wanaaga diidiin, haddaad walaaltinimo diidiinna walaalahayaati baa laydin oran. Waayahay, inta ayaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii Jabuuti maanta oo ay marti inoogu ahayd Marwo Zeynab Maxamuud Wacays oo ahaa oridi uu ka baxay Allah naxariistay Professor Cumar Cismaan Rabi, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jabuuti. Marwo, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa, adiga iyo dhammaan daawadayaashaba waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, khayr baan ku rajaynaa.